madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jiray dhismaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, dhismaha shaybaarka hubinta dhismaha tayada wadooyinka iyo goobaha bixinta sumadaha gaadiidka, buugaagta gaadiidka, liisamada iyo goobo lagu dayactirayo gaadiidka dowladda, iyadoo lasoo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhammaystirka wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Cirigaabo. Madaxweyne Biixi ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, taasi oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abokar Cismaan iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka Axmed Yuusuf Maxamed ayaa waxa ay ka warrameen waxqabadkii u hirgalay iyo qorshayaashooda mustaqbalka. Laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu shanta howlqabadba aynu maanta aad madaxweyne mara ka tahay. Waxaa ugu horreysay xarunta dhismaha, liisamada, sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba seerfar oo maanta waxaa suurtagal ka ah Soomaaliland gaari kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo oo maanta inoo suurtagalay Ilaahay fadligii workshopkii ama hoostadi gaadiidka dowladda. Howlqabadka saddexaad waxaan jeclahay waa gaadiidka aynu ugu talagalnay mashruuca wadada Cirigaabo oo ka kooban sideed mishiin, shan iskarago, grailer iyo roller iyo buldoser. Howlqabadka afaraad waxa weeye waa laabka amba shaybaarka dhismaha ee qaranka, wuxuu qaban doonaa laabkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro, tayga, asfaltka, sibirka soo degaya dalka, sidaa la socotaan guud ahaan wadooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xilsaarannahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa 8,770 km². Runtii waxaan culayska ballaaran iyo wadooyinka waxaa inoo qabsoono inu midaamul inoo saaran iyo hadda isugu keen xidhan laascaanood ilaa iyo boorame 770 km oo dhammaantood daamul inoo saaran yahay. Waxaan soo sarfay garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2,650 km. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha banka dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaa runtii laga qiyaas qaataa waddanka heerka horumaru gaaray wadooyinkiisa. Wadamo waddanku ka wadooyin badan yahay oo ka wadooyin wanaagsan yahay uu ka horumarsan yahay. Marka runtii horumarka aynu sameynay haddii aan ay shaqeyso Soomaaliland wax ka markhaatiya horumarka aynu ka sameynay xagga wadooyinka. Waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn aad iyo aad u dhow, inta badan waan isaragnaa, meelyo badan waan isa kaashannaa. Waxaan garayaa inay shaqo weyn ay qaranku u hayaan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ah wasaaradii cusbaa ee u curiyay madaxweynaha qaranku iyo hay-adano isku lamaanay muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen waxay qabteen horumar la taaban karo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku bogaadiyay waxqabadkooda. Aad u hambalyeeraya wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo wasaaradda jidadka oo hawl la taaban karo muujiyay intii ay shaqada hayeen. Haddaynu reer Soomaaliland nahay, dowlad iyo shicibiyo qof walba waxa ay masaaradooda sugaysa 9,000 km wadaanu samaysano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waqtiga qaadanayso. Axmed Maxmuud Yuusuf, Television Kasaab, Hargeysa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiisa, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PayC.